Warbaahinta ku hadashay afka dowladda shiinaha ayaa sheegtay in gantaalkii dhulka kusoo waajahnaa uu burburkiisa kusoo dhacay jihada bari iyo sidoo kale tawqooyii xarumaha Mareykanka iyo Yurub ee lagu raadraaco dayax gamceedka ayaa dabagal xoogan ku hayay gantaalka shiinaha ee hawada sare ka soo socday ee dhulka kusoo waajahnaa kaasoo lagu magacaabo Lone Mirage 5B warbaahinta shiinuhu sidoo kale waxay sheegeen in gantaalkani hawada dhulka soo gaaray maalintii Axadii markii saacadda shiinuhu ay ahayd 10:24 daqiiqo hay'adda maamusha hawada sare dalka Mareykanka ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay sheegeen inay hubin u baahan tahay gantaalka shiinaha ee Lone Mirage 5B inuu saameyn ka geysan karo dhulka amaba biyaha gantaalka dib u soo laabashadiisa intii aan la xaqiijin waxa cabsi laga qabay inuu ku soo dhaco meel ay dadku nool yihiin isla markaasina uu khasaare geysto xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka waxa uu shiinaha ku eedeeyay inay arrintani ku timid dayacaadankiisa hase yeeshee khubarada ku xeel dheer arrimaha hawada sare waxa ay sheegeen fursada uu gantaalkaasi ku soo dhici karo meel ay degdegan yihiin inina yar tahay maadaama dhulka intiisa badan uu yahay bad inta soo hadhayna ay u badan tahay saxaraha ama walama degaan gantaalka weyn ee lagu magacaabo Lone Mirage oo ah sida gaari qaadi kara xamuul waxa bishii la soo dhaafay loo diray saldhig cusub oo shiinuhu ka sameystay hawada sare gantaalkan oo culayskiisu yahay 18 tan ayaa ka mid noqonaya gantaalaha ugu waaweyn ee muddo 18 sano ah hawada loo diray isla markaasina la xakameyn kari waayo dib u soo noqoshadiisa Mareykankuna waxa uu toddobaadkii hore sheegay inay la soconayaan halka uu gantaalkani marayo balse aanay qorshaha ugu jirin ay dib u soo ridaan xariir koosaar telefishanka Star hawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga kore waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caanay ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisaawlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidha akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group